إن كلن كانوا جددي سو سادوك سنتين وهو دارنا إن سجود دردر قلين تا أمني كم قالة دا مع عاصمة دا تشيكا إن دردر قلين تا دو أيام ودارنا وهاو جددي سجود مركا وديار جروجا عيدا بشه بركة سنة رمضان يدنا وح بارسنا إن مركا سيدي ما دام بشه رمضان أنكو تشيرنو oo waliba ay bari noqonaysaa tobankii u dambeeyay ay caawo ka weyno noqonayso in in sheydaanka sheydaan maroolaha ay insiga ahi in xilliyada uu isaguna inuu xumaanta badiyo oo uu laba jabaaro xumaantiisi ay xilligeedii maadaama ay tahay sidii looga hortagi lahaa looga gaashaaman lahaa inuusan goldolooyin iyo janis uusan u heleen ayaabuu shirkani ujeedadiisa guud ayaabay ahayd marka dadku maamulkii qabalayaasha oo dhameystiray 20 qabale ee gudaha ah iyo saraakiishii ka howlgelaysay caasimada oo dhamaan isku duuban ayaaba maxaan ku dhahdaa goldolooyinkii hadda shaqada ka jireyna si kooban oo cilmiyeysan aan ugu wada eegnay in haddana habkii loo sii dardar gelin lahaa maxaan ku dhahdaa ee waxyaabaha xun oo dhan looga hortagi lahaa si duuban oo isku duubni ah oo maxaan ku dhahdaa cilmiyeysan oo wadaniyad iyo lahaansho iyo laxjecel ay ku jirto in ciidda farxad iyo reynreyn in muslimiinta caalamka lagula ciido oo jigjiga maxaan ku dhahdaa ay mid tusaale ah u noqoto caalamka ciidi doona ee muslimiinta insha allah hadii la yiraahdo habka nabadgelyadeedu ay u dhici doonto arrimaha ugu muhiimsanaa ee aan kaga wada hadlaynay oo shirkani u daaranaa kuwaasi ahaayeen.